الشعب iyo dowlad gacmahan is qabsanayna waxay nas keenen oo soo dadajiyeen wixii umri go'oodii meeshii ku dhama ku dabar go'i lahaayeen ba insha Allah ta'ala tahay noqonaysa madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaari qorqor iyo wafdi oo gaaminaya ayaa gaaray deegaanka cade kibir ee gobolka galgaduud deegaankaas oo al shabaab ka jareen isgaarsiinta iyo biyihii kadib markii ay miinooyin ku xireen xarumaha isgaarsiinta iyo ceelbiyoodyada madaxweynaha ayaa warbixin ka dhageystay gudoomiyaha deegaanka iyo odayaasha dhaqanka waxa uuna halkaasi kula kulmay ku dhawaad 150 qof oo dadka deegaanka ah kuwaas oo iskood isku hubeeyay si ay iskaga difaacaan al-shabaab madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in dadka Soomaaliyeed iyo waxa loogu yeero argagixisadu aysan Soomaaliya ku wada noolaan karin loona diyaar garoobo sidii la iskaga dhicin lahaa oo la iskaga kicin lahaa looguna tagi lahaa deegaanada kooban oo ay ka joogaan galgaduud iyo guud ahaan Soomaaliya sidoo hadalka u yiri madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari qorqor dadka dilkiisii ay ku shabaaxi jireen markay soo dhameeyeen bay waxay u yimaadeen inay biyaha ka jaraan telefoonka ka jaraan korontada ka jaraan hooyooyin iyo caruur abriye ah oo birmageyda ah inay dhameeyaan waxa ay falayaan dadka aan wax soo gaari jirin oo cawaanta ah xitaa ma sameeyaan shacab iyo dowlad gacmahan is qabsanayna waxayna keeneen oo soo dadajiyeen wixii umri go'oodii meeshii ku dhama ku dabar go'i lahaayeen ba insha Allah ta'ala tahay noqonaysa shabaab iyo Soomaali inay dib u sii wada noolaadaan Ilaahay idinkii dhacmayso meeshii waxay yimaadeen haddii Ilaahay yiraahdo maanta la iska qabalaha reer galmudugna u diyaar madaxweynaha ayaa ugu dambeyn ku bogaadiyay shacabka iyo culimada deegaanka cade kibir sida ay ugu diyaar garoobeen al-shabaab isaga difaacan deegaanadooda iyo sidoo kale deegaanada hoostaga sidoo hadalka u yiri sidoo kale madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaari qorqor ayaa xusay galmudug ay had iyo goorba garab taagan tahay shacabka u hiilan inay iska dul qaadaan al-shabaab dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed